waxaa soo qabanaya mid ka mid ah kaalimihiisa suugaaneed uu ku luuqeeyay maxamed oo lagu magacaabo amaana ereyda iyo laxanka. ereyada waxaa iskale baaruudka ahiye axmed, laxanka aniga maxamed xasan kulanaha iskale. Si wanaagsan. Muusika subxaayaa tumay. Ustaad subxaayaa. Ustaad subxaayaa. Aad iyo aad. Sidee marka adiga iyo daawadeesha? Arimahii dhexdeeniyo aan ilayno
anigo ilwad quruux adamankayga debde agagaarka beerkiyo adaa qalbiga ku seetane anna aragtidaada ii muhiima anigo ilwad quruux adamankayga degde agagaarka beerkiyo adaa qalbiga ku seetane idin allah aroos iyo aayatiinka noloshiyo amiin lamana arxan wadaago ubataadeeya eebbahay eebbahay naga dhigo amiin idin allah aroos iyo aayatiinka noloshiyo amiin lamana arxan wadaago ubataadeeya eebbahay eebbahay naga dhigo amiin